waaxda amniga dalka Mareykanka ayaa ka digay khataraha sare taasi oo laga filan karo dadka aan ku faraxsanayn natiijadii doorashadii dhacday bishii November ee dalka Mareykanka waaxda amniga gudaha ayaa sheegay in weerarkii ay taageerayaasha Trump 6 January ku qaadeen Capitol uu sababi karo koox xag jir ah waxay ka digtay khatarta iman karta dadka ka cadaysan dawladda balse waxay intaasii ku dareen in la ogaan karo qorshayaasha gudaha laga wado waa Hibo Ibrahim Ismaaciil Star TV Hargeysa.